labadaba waxaa laga oofinayaa xadkii kasaasta ahaa waxayna nolosha si bareerah u dhaafiyeen muwaadiniin ay ood iyo ceesh wadaag ahaayeen cabdijamaal cabdulaahi xayle waxauu si bareerah u dila marxuum cabdixakiim maxamuud khaliif marxuumka ayaa ku howlanaa dib u habeynta iyo wax kabedelka hooy uu ka degganaa wada jir waxaana howlwadeennadii ku howlanaa bilic soo celinta dhismaha shaqada ka joojiyey cabdijamaal isagoo u dan leh in laga baadsiiyo guriga marxuumka ayaa isna iska diida sidaas ayuuna xabad uga jaro wadnaha cabdishakuur axmed maxamuud ayaa isna nolosha dhaafiyey xasan maxamed shire waxa ay weriyeen maragyadii la dhagaystay xilligii maxkamadeyntiisa ah in si ku talagal iyo farqabad ah uu ku sii daayey xabado saaxiibkiisa ay boliiska ka wada tirsanaayeen maxkamadda ciidamada ayaa hore ugu xukuntay dil toogasha ah labadaba waxaana laga oofiyey bilowgii maalintan xadkii khisaasta ahaa sida toogashada kadib uu fagaaraha iskhool boliisdie ka sheegay محمد عبد الله خليف هل لي حجنا كعيد ما دخل كسيدة وحين محكمة الدرجة ما دخل كسيدة أفري يستي دعوة كي الله يستي أي ذي سنة عبد الجمال عبد الله حيلة صدق إلى بجرا إن حاد سن وعيس كل شيء صبلا له كتر سن عيدا كبوليس كصومالية كاسو حفيز كحير ما دخل كسيدة كسو أي ذي إنه سب بريرة ولا أودي لين مرحوم عبد حكيم محمود خليف تاريخ ذو مركي هيد لحي تبانكي بشي تضباد لبكوني لبي تبانكي dilkaas oo ka dhacay degmada wadajir waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah khisaasta marxuum cabdixakiin maxamuud khaliif taariikhdu markay ahayd kobilabaaankii bishii sagaalaadakudoksidoo kale waxay maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane ex le pool cabdishakuur axmed maxamuud sagaallabaatanjirah ina kaaho takar warsame ku dhashay galgaduud ka tirsan ciidanka buliiska soomaaliyeed kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum x o pool xasan maxamed shire oo ka tirsanaa guutada v i b ilaalada madaxda ee ciidanka boliiska soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd koobii sodonkii bishii koowaad labakunsdlaaatanki dilkaas oo ka dhacay degmada wadajir waxayna maxkamadu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum xasan maxamed shire taariikhdu markay ahayd shantii bishii labaadlaakunsdlaaaai maanta ay taariikhdu tahay dkii bishii sadexaad waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa kow x pol cabdishakuur axmed maxamuud labo cabdijamaal cabdulaahi xayle waaqgaashaanla sare xasan cali nuur shuute iyo jenaraal liibaan cali yarow ayaa fagaaraha fulinta toogashadan goobjoog ka ah waxaana waajibkan gudashadiisa qaatay ciidamada gaarkah ee haramcad iyo kuufiyahaaste milatariga عدو غادر عيسور باهين تغرن كاح تيرك عدالة دا.